xubno kamid ah golaha deegaanka caabudwaq oo shalay kulan yeeshay ayaa xilka qaadis ku sameeyay gudoomiyihii degmada caabudwaq muxiidiin aadan cali iyo ku xigeenkiisa axmed diiriye maxamuud xilka qaadistan ay sameeyeen qaar kamid ah golayaasha deegaanka ayaa ahayd mid gacantaag ah waxaana ogolaaday 17 xubnood sida ay warbaahinta u sheegeen qaar kamid ah xubnaha war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku xigeenka galmudug cali daahir ciid ayaa lagu soo dhaweeyay xilka qaadista ay sameeyeen qaar kamid ah golayaasha deegaanka caabudwaq waxaana lagu eedeeyay gudoomiyaha iyo ku xigeenkiisa inay gudan waayeen howshii loo igmaday gudoomiyihii hore waxa uu ku fashilmay shaqadii loo igmaday waxaana kalsoonida kala laabtay xildhibaanada golaha deegaanka ee horay u doortay ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku xigeenka galmudug sidoo kale madaxweyne ku xigeenka ayaa si ku meel gaar ah u magacaabay cabdinaasir cagaweyne inuu noqdo gudoomiyaha degmada caabudwaq waxaana la faray inuu doorasho xalaal ah oo degdeg ah qabto waxaana dhanka kale iyagana kulan looga soo horjeeday xilka qaadista qabtay xubno kale oo golaha deegaanka ah kuwaas oo gaaray ilaa 14 iyaga oo sheegay in xilka qaadistaas baadil tahay isla markaana ku eedeeyay xubnaha sameeyay xilka qaadista inay ka amar qaataan madaxweyne ku xigeenka galmudug cali ciid kaas oo carqaladeyn ku haya hanaanka iyo shaqada degmada caabudwaaq sida ay sheegeen wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka galmudug cabdiwaayeel ayaa taageeray eeda loo soo jeediyey madaxweyne ku xigeenka galmudug ah inuu ka shaqeynayo khilaafka beelaha khilaafkan ka dhashay xilka qaadista iyo kala jabka xubnaha deegaanka degmada caabudwaaq ayaa imaanaya iyadoo ay labada dhinacba wada joogaan degmada tirar kala gooni ahna qabsanaya khilaafka ayaa sida la rumaysan yahay salka ku haya dhisidda golaha deegaanka ee caabudwaaq kaasoo u dhexeeyay madaxweyne ku xigeenka galmudug cali daahir ciid iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka galmudug cabdiwaayeel khilaafkan kasoo cusboonaaday caabudwaaq ayaa laga cabsi qabaa inuu abuuro colaad beeleed ka dhex dhalata dadka wada degdegmada caabudwaaq